waxaan u leenahay si aan fidmo kale u dhicin ka baxa magaalada gudahaana dalka oo dhan ka baxa ninna uga biqi mayno laascaanood ninna uga bixi mayno laascaanood waa magaaladeennii hadday boqol inaga dhimanayso ninna uga biqi mayno ninna uga bixi mayno sidee tallaabada koowaad ee ay tahay in la qaado inay tahay halka abuurin iyo agajugleel arrinta aan inaan lagu xallin karin ay noqoto marka koowaad in magaalooyin gudaheeda ciidamada laga saaro xeryahooda kakula soomaalamba laascaanood ka soo baxaysa waa inaan habeen jirin haduu madaxweynuhu waxa ku kaco waxay ila tahay dhexdeenna oo buu ka dhaco iyo magaalada oo la argusho haddaba aanu dalka dowlad ka nahay xukuumaddeedii nahay mas-uuliyadda guud ee dalkuna saaran tahay mas-uuliyadda nabadgelyada annaga xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa madaxa la gashay toddobaadyo taasoon ilaa hadda la saadaalin karin natiijadeeda iyo halka ay ku soo idlaan karto xukuumadda soomaalilandna waxay xoog xeelad iyo xoola haysay waxay iskugu geysay deminta iyo soo afjaridda colaadaasi oo u muuqata mid sii xoogaysanaysa ilaa hadda lama hayo xalal ku aadan wax ka qabashada xaaladaasi marka laga tago tallaabooyin ay qaaday xukuumadda soomaalilan iyo baaqiyo kala duwan oo laga soo saaray maalmihii ugu dambeeyey xaaladda laascaanood haldoorka bahda dhaqanka aqoon-yahanada iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarraysa gobolka sool iyo magaalada laascaanood oo xilliyo kala duwan ka hadlay xaaladda ka taagan magaaladaasi ayaa soo jeediyey xalal ay tilmaameen inay qayb ka noqon karaan xal u helidda xaaladda laascaanood waxaana ay dhammaantood xuseen inay muhiim tahay inay ciidamada soomaalilan ka baxaan laascaanood iyagoo taas ku sababayey inay degayso xaaladda magaaladu islamarkaasina la heli doono xasilooni amni haddaynu dib u milicsanno hadalladaasi waxaynu ugu horreyn eegi doonaa garaad jaamac garaad ismaaciil oo sheegay inuu xalka amniga magaalada laascaanood uu ku xidhan yahay inay ciidamadu ka baxaan magaalada maamulka soomaalilan isagaa mas-uuliyadda qaadaya dadkaa la laayay isagaa ka mas-uula waxaanu leenahay si aan fidmo kale u dhicin ka baxa magaalada guud ahaanna dalka oo dhan ka baxa taasi waxay keenaysaa inaad cid danba dhiman taasi waxay keenaysaa in waxa weeye la kala badbaado waxaan ku baaqayaa anigoo garaadkii gobolka ah in ciidamadu ay ka baxaan magaalada hadalkaasi garaadka waxaa sii xoojiyey marka laga yimaado shacabka gadoodsan ee arrintaasi dalbanaya guddoomiyaha golaha wakiilada soomaalilan cabdirasaaq khaliif axmed oo u warramay idaacadda b b c ansilay tallaabada koowaad ee ay tahay in la qaada inay tahay halka abuurin iyo agajugleel arrinta aan inaan lagu xallin karin ay noqoto marka koowaad in magaalooyin gudaheeda ciidamada laga saaro xeryahooda taa beddelkeeda waxaa tala soo jeedintaasi ku go'an saydhay xisbiyada mucaaradka ee soomaalilan kuwaas oo ka digeen tallaabadaasi la qaado waana kan yoonis axmed yoonis xogayaha cadaaladda ee xisbiga wadani soomaalilanna kama baxayso laascaanood kakula soomaalilan baa laascaanood ka soo baxaysa waa inaan habeen jirin hadduu madaxweynuhu waxa ku kaco waxa hadduu ku kaco dembi qaran buu galo qaranka uu kala jiray geesteeda xukuumadda soomaalilan ayaa haysa jid ka duwan jidkaas iyadoo doonaysa inay xaaladda laascaanood ku xaliso xeelad kale waana kan madaxweyne biixi oo tilmaamaya fikirka qabo iyo sida ay u xallin karaan xaaladaasi waxay ila tahay dhexdeenna oo buu ka dhaco iyo magaalada oo la argusho iyo dhexdeenu dhibaad ka timaada daweyn maysa midnadeena daweynaysa inaanu talaa isku mida helno oynu hawshaa kaga howlgallo ayaynu u baahannahay xubno ka mida golaha wasiirada ee madaxweyne biix oo iyaguna ka hadlay xaaladda iyo xalhelidda laascaanood ayaa sheegay war ka soo horjeeda tala soo jeedinta ka soo baxday madaxda laascaanood waana kuwan wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo warfaafinta ee soomaalilan oo arrintaasi ka hadlaya annaga uga biqi mayno ninna uga biqi mayno laascaanood ninna uga bixi mayno laascaanood waa magaaladeennii hadday boqol inaga dhimanayso ninna uga biqi mayno ninna uga bixi mayno waxaan u sheegayaa shacabka inay isdejiyaan ay taxadaraan ay dhammaan is-ilaaliyaan maadaama aanu dalka dowlad ka nahay xukuumaddeedii nahay mas-uuliyadda guud ee dalkuna saaran tahay mas-uuliyadda nabadgelyada annaga wixii nagaga soo leexda ee mas-uuliyadayada saameeyana iyaar baan u nahay goobteeda iyo meesheeda in lagaga wada hadlo ugu dambeyntii waxaa xusid mudan inaanay ilaa hadda deganin xaaladda laascaanood lana hayn xalal la shaaciyey oo wax lagaga qabanayo amniga sii xumaanaya ee laascaanood iyo gobolka sool inkastoo aanay la mid ahayn maalmihii lasoo dhaafay balse waxayse soo taraya
تلوينك يتلابوينك كوكوة دن وحكا قبشة دا حالة دا مقاردة.